بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوبر ام يريس ونيسو قد عشرة بيكسي سرى سينس كبالو تشل مصر في سيس كمان تاني نيسو قد دينا تشابتر كالكواد فصل كالكو اتمنات اما فصل كالسدحات سرى اي دوسيه ده سرى فصل كالسدحات دوسيه ده سرى تشابتر كيسو بقال يا عزر اي بيس اي سلتس اي بيه تكون صور رائد ان شاء الله عشر كانو سمر كسو كوي او بوك السودو معنا وقرا ايو عن بوك كسو ده حقاد ان شاء الله يسلا بوك يأه لكن بوك معنا وحيا بدن وقابة بدن وكلا شرح ايو حيا بدن جرتو ايو نحن كعدر دهرنا اسر اي بيس كي او قيه تانات بدن الا سدح بوك وقرا ايو سيدا برانوس ايو لوري ايو برونس لوري ايو معنا لويس ina kasoqaatay arnes in kala dhahay oo kaliya qitaanka dadna kasoqaatay waa dad ku kala insha Allah aan ku sheegi doono asuq inta soo dhaasho sharaxaad ku soo dhaxdar doona in meel ku qotan aan jecel laha waxaan ka bilaabayna objectives ka asuqka aan xisnayn waxa waa in aan qeex karno asuqka iyo beeski iyo saltiski tusaalana aan ka barano inaan macnaha istaamaha kala qeexi karno ka saari karno asuqka iyo beeski saltiga mid kasta la cadu inaan reactionada iyo qaabka loo sameeyo iyo habka uu sameeyo aan barano waxaan ka bilaabayna doonaa insha Allah bilahay in definition of earnest asset earnest ninka lahaa qarniga 19aad meelas macnaha asset ugu horay dadka qeexaa loo sheegaa badanaa muxuu ku qeexaa asset iyo beast muxuu ku qeexaa aan baranayna earnest defined an asset asset muxuu ku yaqaanaa earnest ama sida kaloo dhanba maxaa loo yaqaanaa earnest asset muxuu yaqaanaa wuxuu yaqaanaa as a substance that donates H plus ion when association in solution markii milan lagu daro waxyaabo la isku daro waxyaabaha H ion macnaha donate ku sameysa ama deysa macnaha release deysa and produce the erga ee isticmaal ayaa wuxuu yaqaanaa markii solution ayman wax lagu daro waxyaabaha substance H ion plus bixisa ayaa wuxuu yaqaanaa ama ku qeexina acid salaada soo qaadana hydrochloric acid hydrochloric acid wax kasta hydrogenic bilaaba minus in acid noqoto acid dib adis aan arki doona laakiin hydrogen start for reaction oo ka bilaaw dis acid aan hesa hydrochloric acid oo saan loo qoro formula ahaan gives hadii macna reaction caadi hoos in lagu qoranto aan arki doona saloyin kala qaar doona hadii bixiso h ee bixiso iyo macna chloride ee bixiso oo negative ion ay kana positive ion discolored aan ku magacaabi barna waxaas waxa weey acid kaas oo ku qaxay arnes in kala lahaa sulfuric acid aan soo qaadano oo inta aan hayo isku iskeedo hadii 2H bixiso 2H bixiso waxaan dhigi karnaa inta kalena ion isku sii noqdaan waxaan dhigi karnaa HBS as solution kan waxa weey acid nitric acid aan soo qaadano ayaa HBS inta soo arto waxaan dhigi karnaa okay another reaction aan soo qaadano tusaale caadi ma lagu qoro waa kanan hydrofluoric acid all of the sodium hydroxide waxa soo baxay this one sodium fluoride and water soo baxay in this water marka this is a salt tan waa salt tan waa water wax kasta reactionada qaacida noo soo socota aan acid plus this equals salt plus water in soo baxay potassium hydroxide plus also fluoric acid and tan this one in it has zinc and the fluoric acid chloric acid ayadan in it has wax kasta hid kaliya dhan istaag oo xinaas waxa uu maqaanayna ama magacaabayna waxa loo yaqaan inihi acid ayaan ku magacaabayna inihi acid ayaan ku magacaabayna waxa loo yaqaan saas ku magacaabayna yes and the mar h bixiso electron aan leen karnaa reaction qaabka labadan habo tan waa exactly oo ay kaasna exactly bixiso labadan something waxyar aan ka qaldan taas ugu horeeya noo ugu filan tusaale and also kobe asho ku kobe in proper of acid hada qeexid isla fahmay iyo macna reaction qaab loo garto maxaa ku qeexid maxaa dabeecad u leh effect indicators indicators macnaha waa soo socda qeexitaankiis waa qalab kala tan sameeyna isbedelay indicators ka waxyaabaha tilmaama oo isticmaal waxa mid soo ku kala garan waa tanis blue litmus paper blue litmus paper oo blue ga wixii isku bedeshaa rid markaad gelis acidka waa litmus paper article baahan in this meelaha qalbi daarta iyo qanwa haya dadka baradka la qosiya way fududahay oo meelaha waxyaabaha daawada lagu galo ayaa ku arki karta tuulaadmo test source dadan ahaan markii la dadamiyo waa danaan sida linta ama neutralize base base ay dad aad ka dhigtaa soo baxayta hadii acid base lagu daro neutral soo baxay react with metals biraha ay la falgashaa biraha macnaheedu produce hydrogen gas ha oo macnaheedu hydrogen
سترونج اسيد كابريسيف سترونج اسيد كاد بو وحو جرا معنا اد اي وحو جرا هلكا سوحانو غا بخنا دبي عاديه بس كوبين سو ان ادن كوريرن او انا بو بو ما دام وخ بنن او قرا كو سو سترونج اسيد ويك اسيد سترونج اسيد ويك اسيد فرق كو دخوا محمد كستان ان هكا بخنا تسالي سترونج اسيد وحان دي كرنا اسيد اسكا بقب كيلو بقب كفر من بي كفر فر من بي ايا داي ان تسالي هيدر كلوريك اسيد انا غا ميد اه وا كان مخ كومن سترونج اسيد كا ايون اسيد ديس سترونج اسيد كي ما دي عن سوق قادم شحران سوق قادم ميل هو يقان سترونج اسيد كومن سترونج اسيد سترونج اسيد عن كي معنا او عنسن iyo macna meesha ka maadan waa kana hydrochloric acid waa kana marka chloride ion ion ka macna formulaasi mid isba haddana hydrobromic acid tanna hydroiodic acid markii la furo tan baa bixiso h h o plus ee intana bixiso something nitric acid oo jeedo soo qoonta chloric acid no chloric acid ayadana iyo sulfuric acid hydrogen sulfate ion bixina ama sulfate ion bixina inta mid kasta bixin karto waa waxa weeye waxa strong acid ki thanks ma daawarno boqolkii boqol waqti fuuf ma biyaha solution ka furan yahay hydrochloric acid tusaale ah ina xidna sameeyo hydrochloric acid waa intan ayaa ugu caansan macna inta ugu caansan ee boqol leh boqol ayaa ugu caansan oo la xidna leh soo ku saaro weak acid waa okay weak acid ayaa ash tada oo daciifka ah less than boqolkii boqol in ka yar fuuf ma waxa lagu qiyaasaa boqolkii shan wax la mid ah in fuufan tii acidic acid aan kamid oo leen tam ana amra kan oo kuwan marka common weak acid ka ugu caansan iyo ions ka ee bixiyaan inkasta meesha loo jeedin hydrofluoric acid macnaha iska ilaali tan ah weak duin acidic acid hello cyanuric nitrous carbonic sulfurous acid phosphoric acid phosphoric acid mid kasta qaab ku bixiyaan isanka ku qoray ha okay use of acids uses wrong and try the uses of acids acids is the uses of acids acids is the anka ah ugu muhiimsan ee isticmaalka ee qaabka aan isticmaalno ayaa inta ka baraneyna insha Allah bilahay okay waxa uu aansan acids waa aansan oo ah oo kuwe bal aragno acids ash tuin ka qaabka aan isticmaalno hydrochloric acid in stomach ala weena calosha la bixiyay ka qayb qaata bakteeriyada macnaha fuulka badan oo ku sameyn karto marka ku doonta ay ka dhisho this one hadar sulfur iyo sokor oo soo shaqayn ra battery babo battery ama HDS oo lagu kala jeeno manufacturing marka hal lagu sameeyo fertilizer sida ammonia bacrimin haa la sameeyo ethonic acid madala in wood industry warshado haya cunto ahaan tumana ko program ka fad acid is soo making oo in sabun ta lagu sameeyo oo in kasto waxyaaba soo qol laga sameeyo ugu baahan in tahay bisk oo sano ku qoran dana food industry ga sabun ta lagu sameeyo as ascorbic acid in medicine daawo kan inga vitamin C ga iyo lenta ina dadan ku jiraa halka waxaan uga baxnaa dad dib u soo milicsano waxaan baranay acid maxaa u qeexa RNA isma acid ka hor wax kasta hectoric ah sida ay isma hakamida hec inuu baxsho macnaa bubbles ku jira kana waa inuu litmus paper ka dhiga red waa inuu test leeyahay dana waa inuu nitrous dhexdhexaadiya base ka dhexdhexaad ka dhiga waa inuu la fargala brass hectoric ka strong acid cross strong weak acid oo kala saarnay strong mid boqol ka boqol fuma saxdan leh tubada hadaa iyo weak acid oo mid ka boqol ka boqol qeyr fuma ayaa kamida acid isku waa aansan noqon weeye isticmaalka oo hadda ay barkalaar acid aan sheegin halka acid aan uga baxna base nuna waxaan qaadanaynaa RNS synthesis oo ku qeexaya definitions of RNS base RNS base muxuu ku yahay substances a base or a substance oo leh hadda release so this OH ion plus OH minus ion plus mid ku soo day ayaa ku magacaabayna waxa lagu magacaabo ions in solution mina ma qaadato oo wax ku qasto OH waxa sidii base oo negative ah ayaa dhaysa waa base this ionic substance made up of cations and anions waa waxyaabo macnaha ionic ah ka sameysma positive and negative which of the ions of the h ion on oh ion noqon karto cations ka ay noqon karto oo dibac dul should be noted waxa loo leeyahay the review of the hydroxides are actually soluble hydroxides badan in jiraan soluble ah macnaha oo min kara soal sodium hydroxide oo kala baxayso sodium iyo aqueous ah waxa loo yaqaan hydroxide kaliya kala baxayso laba in kala baxdo
حتى انت ما برنا ايضا دس استراكشر كان سوق قادني اما كان وهم سوق قادني قاب هان فانا ارنس حقوق حبيس وحتى است ريليس اما بروديوس من الميد وحركة كلا داية او هيتش دين لي واصل كو كل جين لو صار كدونا بيس انا حقوق حي وبيس واح او كي ما لا بوست انا بوك ما ترى او نسك او هيدر اوكسيد كان او عنصر او هيتش كالسوديوم بروكسيد او سوديوم كليجيب أكواس أيو معناها إن بس أويت أمين تعب دبي عمرك أوكي بس كبروبرتس كده دبي عمرها لو كانت بس أس with أس إذا أس كعمل بس كبروبرتس كده أس إذا نوع قلنا إن أس كلا صارنا ولا حي ولا حد بنقول يطالنا وأس إن نقطة إن بس نقطة إن نيوتر نقطة يسوي لما أنا صورة بس هذا فلو بروبرتس لين كو من دو كوات بس ولنا تان ما إن من بلو لتمسبيه بركيه كانوا تان لدمس بيبر الجديد هو ليه هاي اسكو بدلي ما كان روح دكتور سوليشن كاسم وكونو قناع أس بيس كونو قناع بلو اسكو بدلي هالك ميت كهرب بلو لدمس بيبر قادس سوليشن الجديد زي بلو اسكو بدلي بيت تست قرار دادن كوا قرار سليبريت بكات وسليبريت سبب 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 صابون تعمر كان يترلس أسر كان يترال كريكران صابت قاعدة عام كأه يعني استعمال ديسون كورونوكس استعمال عملنا يا أول أزيد صغرين قاعدة عام كأولي وحواي أزيد بس ولا حاسيدا بلاس بيسس وعبيسة ميكوس إيقوال ميكوس عبيسة صوتيس وراح صوتيا بلاس ووتر أم ووتر زمان دينا هي جانجلة أوكي سان إني نقطة قاعدة أنا عام كوهين غير ميتكس مركو ورا أسك وعنا نوحو بنيترال كاليقا بيسك حد راح علينا بيسك ونيترال كاليقا أسك لابد المركز قدر نقصب وحواء حنو صوب مركز نحو نقانا صوتسي ووتر strong alchemist across marka ayaga kuwa strong ahna iska ilaalo waxba jir karaan waxba macnaa qorbodi karaan proper of faster ka dan ku celiina sida aan u kala saarna buuxno ogolaanaya istaama ina barno waxyaaba kala wax socono asli basic waxa ina kala soconayno kala ogolaanaya waxaan leenahay ku lid mustaber ka gudud ka waxa noqonaysa blue marka wax solution wax dhigto oo obvious ah qaraar ahaan marka lid mustaber مرك قارس سنتي موسك أنا يو بيس على قش قاوة المحان سلاب بتاعك كده واي نيوتراليس كريجا قاعدة ده نوع كنا سرنت على سكريس كوا كروس سيلو استعمال يوسس ك دي كو هو عنصر يخاف كلو استعمال كم بيس كو هو عنصر دي يوس يخاف كلو استعمال صابك سوري مهدروكسير على اسمية سوري مهدروكسير داعي صاب صابو بدون صوصاري كتر بسول يوس تو ميك صاب انترانو مهد الله هاي ايضا سوري مهدروكسير كوكر دوينه unlock friends ko haya wal spray hair solution ito oxide soft soap sabunta wa sabunta lagu ku hal maris iyo hanu ko isa sabun ay sabus ku kala sana maris ta amal wax laga diyaariyo ayadana ana hadda ska ku taas ee oxide laga diyaariyo milk of magnesium magnesium ee dadar allah ayu si soo milk milk ana ee laga diyaariyo wirix wax allah ayu halu ku nadiifay solution ee wax lagu nadiifiyo ee oxide ay kuni ay ku jira فاسكه معناها متكست على استعمار ان اي دي ان ابتس التفكير ده مهم سو ادي مهم وتاي هلقا واحد قرينا مركز سالتس اسري بيز ادك صوب احنا سالت قرب كسد حد بيو شنو ده معنا نيوتراليس نيوتراليزيشن از ا رياكشن فالقال كان نيوتراليزيشن كان كنا واكنا از رياكشن وفالقال كان لو يري بدون ادخيا اسري بيز which produce the sosara water and salt the general reaction of the neutralization reaction show in the figure neutralization reaction ada ma qasho waa asal in lagu daray base la korku u soo sheegay salt iyo water inay maado salt waxa ku qeexay kana ionic compounds oo la ionic ah result kana la min acid markii aan haashida and base wax base react isla fal gal in neutralization reaction when h ion of acid replaces the metal ion burbus markii lagu beddelo salt ay produce sodium tusaale sare ahayn sano على ديك this one رسوق عالم سانو نو كرتا سانو نو كرتا سانو علي كرتا سانو علي كرتا بوس كمعناه أو هجتة كل جنيت على بدله انت على فوق انت على كيني هجتة أو هجتة إي هجتة نهارك على كيما مركب حالنا سا أسيل بلاس بيس إيجو سالت بلاس وار أوكي هي سوريا سلفيت
نوصل واحد هيك وانت انا سالت فورميد اسمه سالت كونسبت سالت ايونيك كومبونز وراح ايونيك ايونيك كومبونز ذات دوس بين ميتال كالشن اي نون ميتال انيونز واحد ميتال اه اي نون ميتال ودحيا وين يو تيك ا لوك اوف بريوريك تابل شاد بريوريك تابل كما كافيرنا ذا موست كومبونز كومبونز او بدن موست ايونيك كاركتر دبي انا ذا كاركتر ايونيك كاله ذوس ذات اوبسيت sets of the table labada arabic soo horjeeday taagan tusaale sodium chloride hadda soo qaadan will more ionic character than zinc chloride add be zinc chloride ion look the table marka hadaan fiirino table ka ka soo tagnay yar ka soo tagay table ka dad ka fiiris kuwa loo yaqaan position ka sodium oo group 1 halka joogto zinc iyo chloride oo group 7 ah macnaheedu mid positive ion left and right zag zag mo soo gal bixin left iyo right kala wado macnaheedu kala dantaalan oo labadoodu kala baxaan saabuun si uu sameey karno methods of making soluble salts afan usbu si mil mikrotsel oo sameeyaan laqa afatan wajiga uu sameeyo wajiga kowaad acid acidina soo qaadano ku darsano metal ah salt iyo hydrogen inno soo baxa walaah acid aqad walaah metal oo bir aqadar salt iyo hydrogen ku soo baxa acid qaad base ku darso salt iyo water ku soo baxa walaah acid qaad carbonate qaad oo waxyaaba calcium ku badan taa salt iyo water ku soo baxa ee carbon dioxide ku soo baxa walaah acid soo qaado alkali oo acid ee base oo ay ku dar salt iyo water oo soo laabta it is one oo soo laabta and dart ku banish si toos ina soo qaado example salt formation kaas marka fiir tan maxaa waa acid aan isku darsaday this one tan waxaan isku darsaday okay meeshaan HOH liquid ku qorma water ugu ya labadooda HOH hadda isku dhinac keento this one ayay noqon kartaa in saas ku noqoto ayaa ku soo dagal aan qafan wasoo leech this one in saan ku noqoto ay noqonaysaa saltiga qaabka loo sameeyo hadaan aragnay itusaaluhuysa types of salts noocyada saltiga aan ku soo gabagabeyn waxaa jirta basic salt cusbada oo base inay noqoto acid inay noqoto in nitrate saddex dunidiyaan salt form neutralization reaction ku sameysato between u dhaxaysa kafir weak acid iyo dul dhaxmare weak acid iyo waxa u dhaxaysa strong acid oo markay macnaa base markay taa acidic acid marka la noqdo cusbada saltiga goormay sameysantaa waxay sameysantaa strong acid oo la falgalay weak ayay la falgalisayna markasta midka oo strong ah ayaa magacaysay qaadanaysa haddii noqoto neutral waxa ku sameysmay neutralization reaction falgalkaas ku sameysmay caadiga ah soo maran strong acid strong base ama weak acid ama or ama weak acid weak base first midba midka kale u la sii falgal halkaas waxaan uga baxnay chapter ka dhankiisa ama salt acid base iyo salt soo gobne pH ka ayaa waxaan isir waa lagama maarmaan maadaama uu ka mid yahay pH aan ku darsan in this pH waxa laga soo gaabiyay bow of hydrogen pH ka waxaan ku sharaxi doonaa labadahan ayaa nooga kaafinaya waxyaabaha dhan pH ka zero up to 14 ayuu bower ahaan loo qoraa nambar waas bower ku noqon kara haba noqdo bower iskaas nambarka 7 ayaa u dhexeeya marka 14 laba u qiibs 7 dhex 7 waa neutral dhexdhexaad waayo waa biyaha macnaha pH code less than 7 waxay 7 ka yar waa as greater than 7 waxay 7 ka weyn waa base okay asagoo muxuu sii kala baxa haddana waa arki doonaa interfere mid aba fiir one up to 14 inta marka ku taalo 0 iska qorne oo 0 inta wax tiri karaay halkan fiir waxay ku noqonay pH ka inuu macnaha wixii oo saddex xagga kiciyo inay yihiin strong kiisa awoodis waxay u badanay dhinaca macnaha oo 1 2 3 u badan marka si taan loo yeeso markay ribka ay tahay soo strong meesha macnaha orange ama markay iska tahay waa afraad dhaxdhaxaad marka xooga week ee noqonaysan yellow ee noqonaysan dhinacan u soo dhawaan marka this section kan lix hal ila lix laba u qaybi waa saddex iyo saddex saddexda strong acid waa saddexda weak acid waa markasta halka ibn si aad u strong noqona markasta dhinaca kale soo adin okay marka this one marka aan maleeyna inaad kala fahmin this marka soo qaadan ila inta u kala qayb number 3 number 2 iyo 1 iska ilaali mid kale meeshaan meeqa ku jirto 1 iyo 2 waxa u dhaxaysa 9 jiga u dhaxaysa 1.1 1.2 1.3 intaas oo dhan waa la xisaabinayaa acid
معناها انت انا واسيد اوكي لنا انا مكان في جرين موجود بكالر سكول كده بدلنا جرين كا اجار نيوترال واحد هذا ده حد اسمر ارم نيوترال بقدر بالفيري سي كل دوين مركز تو نمبر كوين هذا كانوا واحد مركز تو نمبر كوين هذا ويكون عاصر بالبيس كثير مركز تو نمبر كوين هذا سترونج يكون لذي اسكوين مركز تو نمبر كوين هذا ويكون كان ذاتس اوبسيت الدايركشن ده هي صوت خلاص مركز انا صار فهمت على قاعد الحين بلو مركو يا فير لد مسوي كل شيء يعني لا عم اسكو بده شو مركو سترونج سين هون ايوه اوكي بي اتش سكيل تاعك حلوقه the pH scale is a measure و حلو عبرة of the relative acidity و alkalinity alkalinity means basicity solution كان مع acidity سوى basicity أم alkalinity هي حلو عبرة pH scale و عبر كل عبر إذا سديفين محنكوك إحنا محنكوك هي كنا negative log أم negative logarithm of H ions concentration this formula حصل وهلا وحلو قيحة water is neutral liquid waxa soo sheegmo baani what view waa dhaxdhaxad maxay yeelay green kefir number 7 green when a substance dissolves in water it forms aqueous solution is mean is that it be acidic view dhaxdhaxada soo qaadanay walaha ku qasay walahaas ay ku qasay acidic ama neutral ama alkaline noqonaa view ayaga waa ka baxsan acidic solution halgada half less than 7 and the lower number strong acid marka soo number 7 neutral solution maxaana waa 7 اللي يجين 7 ما دام اللي يجين مركز solution كم معناها often solution is salt اي نقطه salt and them surface can form neutralized salt and basic solution alkali solution محلها و pH كم يكون كوين 7 تضبط مركز تو هاي ان بي اتش كسي وين هذا الاستوديو واحد نقطه strong alkali مركز تو اوسي هذا اوسي امونيا او انت انا هي تصال نو ويك اكسيد كمان مركز تو سترونج اكسيد كان مركز تو سي جارتو 3 الى 8 افر اي هلكا مركز سي او سي غدبتو اي لو يقين ولي وحيابا عانكا عن قادم سبستنس عانكا بلا ارن بي ترينج الفرق و دحي سبستنس عانكا وكمان اسيدس سبستنس انت كو قرن انت بي اس كي اني بونت مهم يعني مركز ورا كل شيء مو اسيد انت فور بونت حاجه كي مو اسيد مو بيسك انت معناه وانت جاستريك او دعان وسودا بير يرد بيالك اهو يمك انت و سترونج اسيد انت دي شيء ده انت معنا دي شيء كل شيء تعاوي شيء ده اوكي سوفت درينكس عبتانات كان سوفت العب و كوكولا دي حسكم و اسيد ليمونسك و سترونج اسيد فينيجرك و سترونج اسيد توماتوسك و سترونج او ويكس و بيلاي بي او امرضا ايضا و ويك اسيد يورين او كايدا و ويك اسيد ميلك او انا لا لا مركه لا حلا و ايضا و نيوترال او دوده 6.6 و جدا روند اوف دروس من سمين نقول لكن و اسيد سليف و انوفتا ايضا و اسيد بيس و دهس رينج انا معناها رينج انت و دحيان متكست انت و دحيان معناها انت و دحيان هذا يورين كايدا ما و دحيسا اسيد بيس و دحيسا اسيد سديد افرون اسيد بي مرن بيس نقطه مرن مكين نقطه فير سليفه انت ولا حس كان صنع اوكي براد بلاسم هورك ليج واسغنا بيس نيوترال كل حوريه وكنت قيبت اذا حط وبيس واس معناها بيس نيوترال كل حوريه ملك مغنيسيوم هذا اللي بسمينه وبيس اوكي هاوس اولد امونيا اللي هو استعماله تي انسمرين وبيس ايضا وبيس كمدا فبس عم قبحنا وحيابا وعنصر وحير عم قصوق بقبين وكالكوليشن ما ماتماتيكس ان بيهج بيهج توصال لك اصلا ان فورمولا دوكسي انت كلا دافهمه بيهج ميشر سا ليفل اوف اسيديتي ان سوليوشن ان سارتين رينج كدونا شا رينج قيحان اما فرق دح قيحان ايان كو قيحي كرنا نكو رادين انو حن اصلا ميه بس بيس ميه اسيديتي بس اما شو اخر بيس بيترون الميت اوكي محان لوين حان لنا بيهج وحلوقه هلا مينس لوك اوكي pH logarithm scale which means معناه the difference of one in pH unit indicates we know that المهم is the difference the udhaxay factors ka 1 up to 10 in hydrogen ion concentration you know المهم if have pH solution are asked to find and h the h lagu di pH ka haystana the formula of kafert ba la bedela formula yid macna oo saan bay noqonaysaa sida hoos noo qoray inverse ka sameeyaysaa saan bay ku noqonaysaa pH kana xag u wareegsan example soo qaadano determine the pH soo hel pH solution h this inta anta
waxa kale ha sameeyo pH kan waxaa gelisaa minus log geli haddaad rabto log aadahaysan dabaawa muhiimadu waa dabaawa oo reversical ama inverse lagu sameeyey calaamada bedeshaba calculate h ayadana okay qaacidada soo qorane minus loga leeda intaana gelina intaan kusoo baxayso tusaalooyin badan oo buugga qorahaya jurada dib ugu laabato this one fear ayada pH calculate h inverse ku sameeyey calaamada abis that BH kaadu inta aan la mid yahay maxaan sameynaynaa inverse H maxaa lagu helaa H waxaa lagu helaa minus intaan this power intaas waa power soo maxay waa power ayaa lagu helaa okay power saar ma intaan power gali yaas power gali equal 1 times 10 to the power intaan ku soo baxay waa intii oo minus ay inuu ku soo baxdo laabis intii oo minus ah inay ku soo baxdo akas hadday bh raad lagu dhaan caawa bh ku afar oo gali gudina reserve ka lagu soo sameeyo isagoo aad u sala inta haas waxaan kusoo gabagabeynayaa dowlahayd ma chapterka koowaad ee loo yaqaan fasalka tobnaad ee dugsiga sare ama saddexaad sare saa u taqaanaba ama form treeba haddaan si kale kugu dhigo ayaan kusoo gabagabeynaya chapterkiisa koowaad oo si kooban oo nuxur leh aan u malaynaya inaad uga faa'iido maadaama buuggu wax badan oo qoraayo ka hilmaami inaad macnaha markasta channelkaga saa usoo daabacato subscribe inaad ahaado si toos ah uu kugu soo galo casharka muhiimada subscribe ee leedaha waxa waaye cashir kasta aan soo dhigo inuu si toos gmailkaada kugu soo galo dada qaar subscribe aan dhihi karina jiro oo ii sheegeen dhan subscribe ma dhihi karno minus macnaha marka hore gmailka waa inaad leedahay markaa gmailkaada ka furan yahay browserka ama macnaha uu kuu furan yahay internetkaasa isticmaalaya googlahaas isticmaalays uu kaaga furan yahay gmailkaada kaaga furan yahay kabacdi subscribe dhihi karta marka kale ma dhihi karta in youtube ka intaaduu kaaga furan yahay sin in haddaad tiraada dhinaca geeska asin in markay kusoo baxdo passwordkaada gmailkaada gashato ama ciwaankaada click tiraadid aad gasho wax kastoo aad markaa subscribe dhahdo toos kuu soo baxaya okay ardada kale la wadaag waa bar imiris oo ina leh soomaaliya nabad ha israacdo